soomaalidu waxay tidhaahdaa runni maan kuu sheegin, run kuuma ooyo. Madaxweyne ummaddan adigaa madaxweyne u ah, adigaa lagu doortay, adigaa qarankan ilaahay subxaana wa tacaala uu madax kaaga dhigay, adigaa lagaala xisaabtamayaa. Maantana if baynu joognaa, berina akhriyaynu tegaynaa. Arrintaas aan not only aan ahayn un hore hadlay iyo geeddeeble iyo dee dadkaas soo cabanayaan, ummaddu way wada cabanaysaa kulli. Nimba meel uu ka cawdo, qofba meel uu ka cawdo, meel buu ka cabanaya. Ilaahay baa cabashada subxaana wa tacaala dhammaystira. Laakiin inta adiga xilkaa saaran yahay ee aad isleedahay qiyaamaha lagu weydiinaya, waxaanu jecelnahay intay taalkaaga inaad ka galgalato. Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka wadani oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dhibaato dhanka biyaha ah oo soo food saartay deegaanka Gori Hadley oo ka tirsan degmada Daare Salaam ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu baaq u diray wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kaleto maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu si gaara maanta halkan ugaga hadlaynaa arrin runtii tiiraanyadeeda iyo xanuunkeeda iyo dareenkeedaba leh oo ah bulshada ku dhaqan Hore Hadley kana tirsan degmada Daare Salaam. Gobol ahaanna waxay wada hoos yimaadaan Maroodi Jeex oo anugu imika aan ka ahay guddoomiye kusima ah. Anagoo gudanayna waajibkaygii dastuuriga ahaa ee xisbi mucaaradnimo iyo mas-uuliyadda naga saaran inaanu gobolka Maroodi Jeex degmo kasta iyo xaafad kasta aanu baahidooda ka hadalno oon tahay waxaanu mucaarad u nahay, ayaanu halkaa cabasho fara badan naga soo gaadhay. Cabadashadaasi waxay ka taagantahay waa beerahoodii oo sidii uu hore u sheegay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, wuxuu noo sheegay inuu cunaqabateeyey beeraha halkaa ku yaalla. Balse su-aashaan weydiinaya Maxamed Cali Daarood waxa weeyaan, iyo wasiirka biyaha Cali Maraaxaan, biyihii aada sheegteen inaad ka cunaqabateyseen bulshada Hore Hadley ama reer Geeddeeble, biyahaasi Hargeysana may soo gaadhin, Hore Hadleyna kama cabto? Su-aashan markaa weydiinaya waxay tahay maareeye Maxamed Cali Daarood, waxaan leeyahay maareeye biyihii way ka yimaadeen Hore Hadley, aad tiri waan ka cunaqabateeyey, Hargeysana may soo gaadhin oo waynu arkaynaa biyahaasi halka ay mareen? Waxaan weydiin lahaa in maareeyaha malaha laag dhexaa jirta oo biyuhu ay ka dumaan. Taa maareeyahan weydiinaya. Ta kale wasiirka, biyaha waxaan doonaynaa inaan usoo jeedino, cod dheer ugu soo jeedinaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalilandba. Waxaanu leenahay ummadda la cunaqabateeyey ee beerahoodii qallaleen, xoolahoodiina baxeen, marka horena abaarta iyo ooda lululka iyo kulaylka aynu ku jiray aynu ognahay, wixii ay intifaacsanayeen maanta aanay waxba gacanta ugu jirin, aynu ka warhayno inaynu halkii ay ahayd inaynu ka dhiirigelino cuntada dhoofka inooga imanaysa inaynu joojino, aynu ka dhiirigelino cuntadeena lasoo saaro. Waad ogtihiin waddankeena Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa dee inta ugu badan ina soo sabalay gareeya xagga qudradda. Markaa halkaynu isku filnaansho ka gaari lahayn ee qofkii geed yar beerta geed kalena loogu dari lahaa amba kab dowladdu siin lahayd dhaqaale, haddii isaga cunaha la qabto oo lagu yidhaahdo waxmaba beeran kartid, waxba ma qodi kartid, dowladduna af macaan ay ku tidhaahdo waxaanu doonaynaa ummaddu inay wax soo saar yeelato, waxaanu leenahay arrintaasi isma qabato. Hargeysa waynu arkaynaa biyo aynu odhan karo maanta Hore Hadley baa loo xidhay oo Hargeysa ka oomanin ma jiraan. Biyo kale aynu odhan karo Hore Hadley baa laga xidhay Hargeysa ku baahi beeshani ma jiraan. Xukuumadda laba looga baahan yahay, laba talaa looga baahan yahay. Hargeysana inay biyo siisaa looga baahan yahay, Hore Hadleyna inay biyo siisaa looga baahan yahay. Haddii xukuumaddu aanay tahli karin ama wakaaladda biyaha amba wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maraaxaan wasiirka ka yimid, haddii aanay tahli karayn inay cabashada Hore Hadley ay aamusiyaan, oo macnaha aamusiyaan maaha inay xadhig ku aamusiyaan, inay cabrin ku aamusiyaan maaha, inay hanjabaad ku aamusiyaan maaha, waa inay ummaddu wixii ay u soo doortay cadeeda ugu taagnaday ugu sacabtuba say ugu mashxaradaysay ee ay u doorteen ee ahayd inay karaamadooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ilaaliso ahayd hadday dowladdu ay kari weyday. Waxaanu leenahay wasiirka biyaha Cali Maraaxaan iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu labaduba ha is casilaan.
حنا بنيان حرارك أيو هيان أمضى وأنا سلي هاي أرين تاسي واحد نقول نسا أرين أنا كل علينا إنه عاد يروش يجي إنه أنا كل جبنين وايو واحد حرارك وهايان أيو مضى أم تليان كتاب كأيو مرن وحويان إن أي أمضى باهدة وحي أي كقبن كران dagaalahan iyo talaahan iyo aqoonahan baa u qabtaan hadii taa u qaban waayaan waxaan u leenahay han noqonina meesha kama tagayaan wax sakuma tarayaan ayaan u soo jeedinaynaa taas waa taas ta kale hal qodob oo aan cod si aan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaalidu waxa tiraahdaa runnimaan ku sheegina run kuma ooyo madaxweyne umada adiga madaxweyne waa adiga lagu doortay adiga qarankan Ilaahay subhanahu wa ta'ala in uu madax kaaga dhigay adiga laga la xisaabtamaya maanta ifin joogna barin aakhirin tagina arintaas aan not only aan ahayn un hore hadli iyo geedeble iyo dadka soo cabanayaan ummadu wada cabanaysa kulli nimba meel uu ka cawdo qofba meel uu ka cawdo meel buu ka cabanaya Ilaahay cabashada subhanahu wa ta'ala dhameystira laakiin inta adiga xilka saaran yahay aad isleedahay qiyamaha lagu weydiinayo waxaan u jecelahay intay taalkaaga inaad ka galgalato oo mas'uuliyiintaada aad xilalka u dhiibatay aad kula xisaabtanto oo marka anagu aanu dhawaaqna xisbi mucaarad ahaan aadan noo qaadanin inaanu anaga adiga kugu xumaynayno balse inaad noo qaadatay inaanu nahay nasteex inaad noo qaadatay inaanu jecelahay inaad adigu waddankan taariikh wanaagsan kaga tagto taas anagana dan inoogu jirtaa qarankana dan inoogu jirtaa taas cid walba dan inoogu jirtaa balse anaga xagxagashadaada iyo ceebayntaada midna waxba nooma tarayso waxaan si kuu sheeganaa ku xusuusinaynaa un waxaad ogaataa un mas-uulka adigu aad xil u magacaabatay madaxweyne waxa uu xumeeyo inaad adigu ka mas-uul tahay wa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudeyfi iyo nuuradiin cali kabyaaye cba tv hargeysa